geela kan waxa la yiraahdaa irmaan baa la yiraahdaa irmaan waa geel waxa weeyaan dhalay gugi dhaweyd wuxuu dhalan yahay hadda 3 bilood xooluhu waxa weeye laf dhabarta dhaqaalaha Soomaaliya waliba waxa weeyaan geelu waxa weeye waa lambar 1 waxa weeyaan marka waxaanu rabnaa in aan waxa weeyaan xooga saaro local production-ka yani wax soo saarka gudaha oo xooluhu laf dhabar u yihiin marka haddana waxa weeyaan faa'iidadiisii waa aragnay caanaha waxa weeyaan caanaha geela oo hadda aad aragtay waa caanaha ugu protectsan oo ugu waxa weeye cleansan caanaha ugu nadiifsan oo la ilaaliyay caanaha hadii waxa weeye nadaafadooda la ilaaliyo lifekoodu waa dheeraanaya oo waxa weeye muddo dheer bay joogayaan laakiin waxa weeyaan hadii waxa weeyaan bacteria markiiba la kulmaan markiiba waxa weeye wax xumaanayaan marka waxa weeyaan taas weeye xagga noloshiisa iyo xagga bulshada iyo xagga nafciisa waa xoolo qaaliya magta la isaga bixiyaa yaradka la isaga bixiyaa aad iyo aad dadku ma ay fahansaneen waagu hore barqamaarka geela laakiin saatan ku nolol badan yahay kuna dhaqasho fiican yahay kuna manfacaad badan yahay